isagu muxuu ahaa mid nasiib daran intii u dhaxaysay buunbuunintii heshiiskiisii socday bilo iyo qaabkii ugu soo muuqday Eden Hazard kooxda Real Madrid. Muxuu nasiib daran yahay laacibkii birta ku ahaa caasimadda Blues ee London iyo midka dhalada ee aan lagu nafcin midabka malaki. 7 sannadood oo xidignimo uu ku soo qaatay biljameeskan Eden Hazard, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waa ay ka yeeshay dalabka koowaad ee naadiyada waaweyn ee Yurub iyo Real Madrid oo madax u yahay madaxweyne Perez oo looga bartay keenista xidigo miisaan culus. Tani intii uu soo cagadhigtay biljameeskan magaalada Madrid, waxaa si lama filaana u damay iftiinkiisii. Waxaanu niri Perez iyo kuwa la jooga ayaa og waxa ugu soo muuqday cooska cagaaran sida ruux ku wareersan goob lama degaana, waana kii aan u malayna inuu buuxin doono booskii uu ka baxay Don Cristiano. Waxaanu niri Zidane iyo kuwa la socda ayaa garanaya waxa uu maqnaaday in ka badan 40 kulan sannadii bar uu ciyaartay kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid, taasoo lala barbar dhigayo 20 kulan 7 sannadood intii uu ku qaatay kooxda Blues, naadiga caasimadda London. Haddii aad isweydiisaan, malaha Bale iyo Dembele ama kuwa la midka ayaa idinkaga ogaal badan? 28 kulan asalka 56 kulan waxa uu dhaliyay dhaxalkii bedelay Cristiano Ronaldo 3 gool, waxaana uu caawiyey 4 gool. Khubarada ciyaaruhu waxay isweydiinayaan sababta, waana ay hilmaameen inuu yahay Hazard oo miisaankiisu ka xoog batay. Waqti ay malaki u baahan tahay xidig subara, waxa uu dilay Hazard qalbiga taageerayaasha Madridista. Kuwii shalay dalbanaya maanta waxay codsanayaan in laga fogeeyo qalcadda Casablanca iyo shaxda Meringue si uu noqdo laacibka aan awoodin 4 kulan oo xiriir inuu u ciyaaro kooxda sababo dhaawac. Min rajo ilaa iyo qarow xanuun badan oo dhabarkiisu suran yahay nambarka 7 ee haleyada oo u muuqda haatan mid ku cuslaaday, laga yaabee inuu og yahay Perez. Haddii korona la isku tallaalo ama taabashada uu ku faafo fayruska dhaawacyada Bale ee ku dhibaatooday Casablanca ayaa u wareegay Hazard, kaasoo qarka u saaran inuu noqdo mid ka mid a laacibinta ugu badan ee la kulma dhaawacyada. Dadku idil waxay isweydiinayaan muxuu u ahaa sida biriqdii oo kale markii uu joogay Chelsea, waxaana hadda uu noqday mid dhala markii uu shubay oo uu bixiyey Perez wixii beesa ahaa. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah heer intee le'eg ayay gaarsiisan tahay u adkaysiga dhaawacyada Eden Hazard? Laga yaabay dhaqaatiirta iyo kuwa ku xeeran jawaabtaasi inay hayaan. Marka aad furtid barta Google-ka oo uu soo dhaweeyo kelmadda dhaawac ama injury, waxa uu ku soo daraya magaca Hazard. Sidee maya ku leedahay adigu og in arrinkaasi uu yahay bilada keliya ee uu ku xaqiijiyey intii uu gaaray qalcadda Santiago Bernabeu? Marba marka ka dambeeya waa uu ka sii fogaanayaa kulamada waaweyn, gaar ahaan koobka dhagaweynaha UEFA Champions League? Waa iftiin la waayey habeen gudcura oo doorkiisu loo baahnaa, isagoo noqday fashilka heshiisyada Perez. Su'aashu waxay tahay, diyaar ma u noqon doonaa wiilkan kulamada adag ee Real Madrid ay la ciyaari doonto Chelsea, gaar ahaan marka malaki ay booqan doonto meydaankii ugu jeclaa marxaladihiisii ugu macaanaa noloshiisa ee Stamford Bridge? Dharbaaxadii ugu horreysay ee dhaawacyada wiilkan waxa uu dhadhamiyey markii uu tagay qalcadda Santiago Bernabeu 16-kii bishii Ogost 2019, isagoo maqnaa ilaa iyo Sebtembar 10-keeda 2019. 25 ciisho ayaana garoomada uu ka maqnaa, waxaana sidaasi uu ku sheegay 3 kulan. Markiisii labaad isla sannadkaasi 27-kii bishii Noofembar ilaa 5-kii bishii Desembar ayuu maqnaa maalmo 8 iyo 1 kulan oo kooxda malaki uu ku sheegay dhaawac ahaan. Dhawaaq xanuun badan ayaa u soo yeeray 5-kii bishii Desembar 2019, isagoona maalintaa uga bilaabatay maqnaasho 67 casha oo uu ku gaaray ilaa iyo 10-kii bishii Februari 2020 oo uu ku sheegay 17 kulan oo Madrid ay ciyaartay. Tan iyo waqtigaasi waxaa xigxigay dhaawacyo xiriira oo isagu tiro kala duwan uu ku maqnaa maalmo 76 ciisho, 10 kale, 72 tiro taa la mida 13 kale, 30 kale, 37 ciisho oo kale, 32 kale iyo kuwo la mida, waxaana uu maqan yahay ilaa maantadan, iyadoo malaki rajaynaysa kulamada soo aadan isagu inuu u ciyaaro, gaar ahaan kulamada Chelsea. Dhaawade, maxaad ku sifayn lahayd xaaladda Hazard iyo Real Madrid?
aad u mahadsantiin asxaabteena si aad u dhegaysateen holac. Markana waxaan eegi doonaa kulamada adag ee maanta la ciyaarayo. Dabcan fainalo ayaa la daawan karayaa, la dhihi karayaa, sababtoo ah Chelsea weliba kooxda kubadda cagta ee Man City kulankoodu waa kulan ka horeeya fainalka, isla markaana semifinal ah. Fainal aan waxba dhaamin labada kooxood, midna gudbi doonta midna hari doonta. Sidaa daraaddeed waa fainal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaduna ciyaari doonta waa fainal, oo fainal bay ciyaareysaa. Haddii aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Blues, Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadu City. Marka la eego kulamada maxalliga, hadii kubadda cagta Chelsea imtixaan badan lama ayan kulmeen. Markaad fiirisid Jamunisiga, Porto bay la kulmeen oo kaga awood badan yihiin tiiga horeysa, waa taqaaneen oo markaa dan ay ka sii awood badan yihiin. Nocmaa kulamadooda Jamunisiga iyo weliba horyaalku imtixaano waaweyn oo uu maray Tuchel oo hadda la sheegi karo marka laga tago Liverpool maysan jirin marka la eego. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waad ogtihiin oo xilliyareedkan si qurux badan iyadu ma u ciyaarayso, aad bay u dhibaataysan tahay. Sidaas daradeed imtixaanka ugu weyn ayuu ciyaari doonaa ninka la yiraahdo Thomas Tuchel, waana kulan adag, waan laba ka wada quslin doonin. Dabcan nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxay iyadu gaartay heer aad iyo aad u qurux badan marka la fiiriyo. Markaad deegtid jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Blues, iyadu intan mayan filanayn oo maysa lahayn heerkan bay imanaysaa, wax badan bay qaban karaysaa. Markii uu isagu Frank Lampard kooxda ka baxay, rajadu aad bay u liidatay in heerkan ay gaari karaan. Laakiin xilliyareedka bilowgiisii rajadu aad bay u qurux badnayd, sababtoo ah 300 million baa suuqa la geliyey, Kai Havertz baa la keenay, Timo baa la keenay, xidiga kale, waxaana kooxdu ay rajaynaysay markaa isbeddel ay samayn doonto meel kastoo kooxda ay ka dhibaataysnay wax badan baa la xaliyay. Laakiin nasiib darro kooxdu Rajabeel bay ka sii qaaday waqtigii ninka la yiraahdo Frank Lampard. Dadku iyadoo ay ka niyad jabsayeen isla markaana la leeyahay Chelsea waxay nasiib leedahay haddii afarta sare ay ka mid noqoto, ayaa kooxdu waxay sameynaysaa wax cajiiba. Waxaan hore loo arag in kooxda ay gaarto semifinalka koobka UEFA Champions League, in kooxda ay dhigto rekoorro muddadii markaasi 2012-kii wixii ka horreeyay ahaa, in kooxda sidaas ay u sameyso absolutely waxay noqonaysaa markii ugu horreysay isla markaana muddo dheer kadib aanu arkayno. Chelsea hadda waxaad arkaysaan in nadigu wax badan ay sameynayso koobka UEFA Champions League, markaasi aad iyo aad iyadu ay ugu dhowdahay semifinalka maadaama ay joogto kulan adag ay sugeyso. Dabcan semifinalka FA Cup-ka wuxuu siinayaa tallaabtoodii tallaab kale ay ku daraan in kooxda isku dayo ay sameyso, in kooxda meel dheer inay gaari karayso ay muujiso. Waana waxaa keenaya marka kooxda kubadda cagta ee iyadu City inaanu niraano kulankan ma sahlana. Noocuma kooxda kubadda cagta City labsadeedu iyadu waxaad dhihi karaysaa kooxdu waxay tahay mid joogta semifinal, macnaha waxay tahay FA Cup-ki semifinal, Champions League-ki semifinal, Copa Carabao Cup-ka final, sidoo kale horyaalka final oo iyagu iska qaadeenba marka la eego. City waxay u baahan tahay kulanka noocuma in markaasi diradda ay saarto si iyadu diradda aysan uga lumin oo ay sii adkeeyaan. Macnaha City cidna ma eedi doonto haddii iyadu aysan is eedin. Macnaha waxay tahay fursad weyn bay u haystaa kooxda kubadda cagta ee markaa Man City inay u dagaalanto xilliyareedkan koob kasta oo macquula, sababtoo ah waqti qurux badan bay ku jiraan, xidigahoodu idil waa wada cajiib, difaaciyan aad bay u fiican yihiin. Meesha ay ka daciifsayeen City hadda ma dhihi karaysid, oo weerarka mushkiladooda xidigaha markaa qadka dhexe weerarka ayaa markaa abuuraya xilliyareedka markay 4-3 goal dhalinayeen. Xitaa waxaa booskooda daboolaya Gundogan ama weeryahan feega ciyaaraya ama weeryahan gadaashiisa ama De Bruyne ama Bernardo, waxay ahayeen markaasi kooxda xidiga kala duwamida helayso, xitaa bandhig cajiib ay la sameynayaan xidigahoodii da'da yara. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Man City meel hadda maanta ay ka liidato aad dhihi karaysid ma jirto, waxayna u baahan tahay kooxda keliya in sida ugu fiican iyadu markay u ciyaarto isla markaana ay u dhammaystirto, waana u muhiim. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blue Chelsea nocma difaaciyan aad bay u fiican tahay, qadkeeda dhexe kanti marka uu isagu joogayo Kovacic inkastoo uu dhaawacan yahay, haddana waa absolutely aad bay u fiican yahay. Xitaa ninka Georgina kubad qurux badan buu ciyaarayaa, si lamida xidiga kanti waa cajiib. Laakiin weerarka noocuma nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sidii la rabay maaha. Xidiga la yiraahdo Timo Werner noocuma sidii la rabay maaha, mashaakil ayuu markaa isagu wajahayaa. Laakiin haddana kulankan oo kale xidiga Oliver Giroud waa caawin doonaa kooxda. Waxaad ogtihiin kulamada FA Cup-ka hore loo ciyaari jiray heerkan oo kale door weyn buu ka qaadan jiray kulamada waaweyn, aad buu usoo muuqdaa ninka la yiraahdo Oliver Giroud. Sidaas daraaddeed kulanka Thomas Tuchel wuxuu baahnaan doonaa in diradda uu saaro, isla markaana xilliyareed qurux badan ayuu ku jiraa, sanad qurux badan, Champions League meel wanaagsan, weliba tallaabadiisu waa sii labalaabi karaya, halka cadaadiska uu imanayo Pep Guardiola. Sababtoo Pep Guardiola tan iyo imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Man City kuma uusan guuleysan kooxdan in uu fainalka Champions League geeyo ama uu ku guuleysto koobkan. Sidaas daraaddeed waxaa la yiri kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigii cajiibka ahayd, waqtigii ay haysteen Iniesta, Messi, Xavi iyo weliba rag kale
ayuu koobkan keenay mooyaane kadib ma hayo koobkan. Sidaas daradeed sanadkan waa sanadkii imtixaanka uu kasoo dhalaali lahaa, sidoo kale waa in uu ku guuleysan karaya marka FA Cup-ka. Marka labada kooxoodba waxaan dhihi karaynaa Chelsea iyadu waxay tahay mid faa'iido weyn u haysata, isla markaana cadaadis uu ka yar yahay marka la barbardhigo kooxda kubadda cagta City. Ima kooxda kubadda cagta Barcelona kulan adag bay ciyaari doontaa marka laga hadlayo kulankan. Waxaan dhihi karaynaa Barcelona noocuma mashaakilo dhowr ayay qabtaa ka hor kulanka. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona xilliyeedka waxaan aragnay kulamada waaweyn inay dhibaatoonayso, macnaha waxaad aragtay nadiga kubadda cagta ee Sevilla, dabcan kubadda la reeyay wixii ay ka mareen waad aragtay, inkastoo kulamadii kale ay ka guuleysteen Athletic Madrid waxay ka mareen waad aragteen, Real Madrid wixii ay ka mareen waad aragteen, Superkoobihii qaabkii ay u lumiyeen waad aragteen. Noocuma cadaadisku wuu ku sii ziyaadaya inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyay unbeaten ay ku jireen oo la jibiyay kulankii Classico, laakiin haddana kooxdu mushkilad ayay wajahaysaa marka laga hadlayo kulamada waaweyn. Kooxdu mushkiladeedu waxay tahay mid marka soo noqnoqonaysa marka ay timaado in la go'aamiyo tartamada, in marka kooxdu ay yarayso cadaadiska. Kooxdu waxay wajahaysaa cadaadis marka la eego, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao waxaad aragteen kulankeedii in noocuma xidigu cadaadisku aada ugu badnaa marka la fiiriyo, inay khalqalayaan Messi in casaan uu qaato qaab aan marka uusan u dhaqmi jirin weligii uusan u dhaqmin isagu qaato, waxay ahayd kulankii Superkoobaha aad aragteen, islamarkaana qaabkii u dhaqmay casaankii ugu horreeyay Barcelona uu ku qaatay. Sidoo kale sanadkan wax kasta isagu waa ku sameeyey Barcelona, casaan xitaa uusan ku qaadan adagu waa qaatay. Sidoo kale waad ogtihiin oo markaasi kulamadii waaweynaa ee Champions League iyo waliba waxyaabihii kale ka dhici jiray qalqalkii mashaakilkii kooxda la kulmi jirtay. Kooxdu waxa ugu muhiimsan waxay tahay caawa inaysan saameyn ku yeelan guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxdu in boqolkiiba boqol diradda ay saarto inay u ciyaarto siday u ciyaari jirtay cadaadis la'aan. Athletic aad qurux badan bay maraysaa, waxay soo ciyaartay sanad cajiiba marka la eego kooxda kubadda cagta iyadu Barcelona bay ka qaadeen Superkoobaha, kadib kubadda la reebay la ciyaareen final kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Haddii ay ku guuleysan lahaayeen sanadkan waxay noqon lahaa mid marka bil gudaheed iyagu ku guuleysanaya laba koob oo boqora, haddii marka Barcelona ku guuleystaan caawa ay ka qaadaan iyaduna waxay tahay marka fursad kale, laakiin haddana waxay siinaysaa dhiirigelin inay u dagaalamaan koobka meel dheer ay ka gaaraan. Barcelona sidoo kale waa inay ka fogaataa mashaakilka iyo weliba marka fowdada ay ka wadaan gadaal ama qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, sababtoo ah qaladaadka ka dhacaya mar walba waa sii soconayaan, isla markaana ama xidigu uu si qalada u istaago, boosaan loogu talagalin uu istaago, Lingle iyo weliba marka fadeexadiisa isagu maalin walba arkaysid isagu qaladaad fara badan inuu galayo. Sidoo kale Oscar Mingiza noocma waa soo wanaagsananaya, laakiin haddana qaladaad way ka dhacaan. Waxay u baahan tahay kooxda mustaweeda inay wanaajiso, alba sidoo kale ha ka tegin xidig mashaakilo badan sameeya, isla markaana kulan kastoo weyn dhibaato la kulmaya, inkastoo caawino badan uu sameeyo xilliyeereedkan. Adigu maxay kula tahay Barcelona iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao, sidoo kale Man City iyo Chelsea maxaad ku saadaalin lahayd? Salaamu alaykum.